waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeybay si soo tarayay cabashada ka imanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Boorama. Maantana waa maalin kale. Dhallinyarada ku xoogsata gaadiidka yaryar ee bajaajka ayaa maanta waxay sameeyeen shaqo joojin, waxna ay shaqo joojintooda ay ku sababeeyeen oo ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen cashuuro dheeriya oo ay sheegay inuu ku soo kordhisay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in gebi ahaanba uu hakad ku yimid isku socodka xaafadaha kala duwan ee u kala socdaan jirtay gaadiidka yar ee bajaajka. Marar kala duwan aanu isku daynay inaan wax ka weydiino maamulka dowladda hoose magaalada Boorama cashuurahan ay ka cabanayaan gaadiidayaasha bajaajka, balse wax jawaaba kama aysan bixin arrintani. Intaasi kadib waxaa dhankuuga si hufan noola hadlay oo aanu wax ka weydiinay gaadiidayaasha bajaajlayaasha ee maanta sameeyey shaqo joojinta, waxaana dhammaantood ay ka midaysnaayeen cabashada ay ka qabaan maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Way ku eedeeyeen inuu indhaha ka lalinayo xaqiiqooyinka jira. Waa sida hadalka u dhigeene ka farintan maayirka aan u diray waxa weeyaan waa boqol kaakun anagu ma awoodno ee arrintaas dee dib ugu noqo oo wax kalena la dhec labada kunna ee maanuuba la naga qaadayaaba annaga nagu ahaydba hawl war waxa weeyaan ama sidaa gawaarida wadamarista la naga qaaday lixdii biloodba mar laba la naga qaala wadamarista taun la noogu daayo iyo imi wadamarista la naga daayo maantii labada kun aan bixino. Maayir waxaad noogu tahay inaad bulshadaadan aad eegto weeyaan ee nooguma tihid inaad nocunto. Haddii aan nahay dhallinyarta bajaajleyda ee gobolka Awdal ma hayno wax dhaafsan intaa oo ah dayactir ha ahaato godod ha ahaato anaka dayactirna godod anaka buuxbuuxina oo caro ku shubna inaan inaga ka mid a dhallinyarta oo buuxbuuxiya godadka. Marka wixii aanu garanaan siinaa 3,000 2,000 waxaasaanu siinaa maayirka magaaladu maalinta uu wax naga qaadayo nama soo wargeliyo iskaashato gacantiisa ku samaystay yaa jirta oo isagu uu adeegsado dhibta u adeegsado dhallinyarta shacabka. Waxaan u sheegaynaa mudane Saleebaan wuxuu yimid iyadoo kun laga qaado kunbu nagu soo biiriyey kamaanaan diidin oo ka qaadanay sanad goor waxa naga qaaday 4,500 maanta wuxuu ka dhigay 400,000 oo lacaga 400,000 ma awoodna dee halkan ka keenna anagu uma shaqayno yoomkii waxaana yoom shaqayna adina laga raadiyo isagu ma iska daali. Marka waxaan u sheegaynaa inay sharafta shacabka ilaaliyaan waxay dawlad ku yihiin waa shacabka aqalaa laga dhisaabana malaynaya kuwa muraayadu maqan yihiin yaa waayo wadadaydu waa wadagod mar walba biinkan ka bedelaan u bajaaj bishiiba 3 biin baan bedelaa oo $30 kaliya igu waan beelay waayo wadadiga hagaajin lahaad haddii wax loogu qabay degmada wada hagaagsan ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa in dhibtana laga daayo usoo biirtay iyagoo qorshaan noo sheegin inay amar yiraahdeen lacag bixiya 400,000 xukuumadeen maayirkii hore maydhan ay wax naga qaadi jiray 3,000 Saleebaan markuu yimid wuxuu leeyahay 400,000 bixiya marka taas waanu ka cabanaynaa mana awoodo. Intaasoo dadii waxay hal qof iyo hal mowqif wada leeyihiin mabdooguna waa hal meel. Marka intaas waxaan wada soconaa inuu maayirku dhibaatada shacabka ku hayay bajaajleyda aanu naga daayo maanta laakiin nin walba woogiyo farad u dhexay qalinsan yahay. Waxaan leeyahay waa maayirkii burburinta, waa maayirkii duminta, waa maayirkii shacab kicinta. Marka waxaan leenahay maayirku ha joojiyo dhibaatada wado, hadduu wadi waa inaan la wadi. Waa ninkii caanay ka daadanayaan waa la arki doonaa waa la wadi. Maantana way socon birni way socon saasayna socon saala intuu mowqif ka yeelanayno arka bana joojinayna kushilimu naga qaaday. Maayir Saleebaan 2,000 buu ka dhigay. Talabaad xoog xoog dawladdu waxay wadaa jirtaa ilaa ninkama xoog weyn meesha waa qabiil baa lagu joogaa. Nin walba na qabiil buu yahay. Maanta hadda aanay maanta leeyahay xoog 400 maagarada aan ka soo qabanaya. Bajaaj laakiin qabiil malay waa dad wada shaqeysta waa dad ciid walba raacdo wax qabiil bajaaj kuma shaqeyso. Laakiin hadii laga degwaa nin walba reer buu noqonay. Waxaan halkan oo yar fariin u dirayaa dawladda Soomaaliland oo hoggaamiyo madaxweyne Muuse Bihi ayaa fariin toos u dirayaa. Waxaa leedahay madaxweyne dulmigan lagu hayo hal laga soo gaaro. Wadanka dulmigan lagu hayo hal laga soo gaaro dad madaxweyne ku leelahay. Maayirka in la xisaabtamo oo waxa weeyaan waxa loo qabtaan doonayna anagu cashuurta ma diidan anagu laakiin waxaan loo qabtaa leena wixina laga qaaday cashuur dawladda laga qaadso hal naga qaado laakiin waxaan loo qabto gudadkiiba horta ayaa na keeday
شكل اليوم بدلنا ما بشيء مر ما بدلنا شكل اللي بدلنا شكل كسرت الضرب على سيا هالك دي كليه ما نقول لي غيرت ورد غيرتي ودك ولد ودك هويان زيكان سبعة مدن كي ودن بيجبا طيب أكل الدون يا بلشة الريد كي كل قن مجال دا بورما أيا وحي عبشك وكان كم وجنين مملكة دولة دوسة مجال دا بورما وعمران حسين آدم ورقم مقبلات تلفزيون كعالمي جيستار تيفي بورما.